KNN. Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiriya my rt midimiday say maahino si aad u hesho xubinta kala maan ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan kanin اغيار يورتا واند سلامي اغيار مدير دبليتي كتياسه لاري قبلكم اغيار مكارغو هيو لكن سلامتكو قادني اري ادي اغيار جرت شعب كان مساكين تو قبيالد اسكو ديلahay kala xalilahaayeen shib naga dh war war ka heega dhaxgelinina gabayaan laba sano dul qaadanaya baan idin marinaya ilaahi sareeyo waxad nagu sameeynaayso anaga asal iyo baaris kale sababo hoodiye dambiyadii horon suubsanaa qorto noo surane aniguna ma saadaali jirin hawl siyaasadeh hasa ila saxnaatay midan sanad kan taageeray saddexdii tilaabo mid bay marin ka seegtay haday saa ku sii socoto on madaxdu seetayna Soomaalidu waxay suuga hayeen looma soo sido allah saxabadan horsadiyo urinta suuganta iyo gabayadan saari jiray maanta nagu saacid oo surunka guusheenayaan madaxdu seereynin allah ka aqbal war ilaahay ba ka ogniyo waxaan shubayso tubaha qaran ku tira badana warnimay oo qaran iyo qabiil isma qabtaan afar inuu saartana afar inuu stoolka bedelaha ummadii hay ummadii hay qabiil kiyo qarani madwa laba alis qadi karinon wali god khabanein wa qora dabliya gaso min aan la kal qarinayaagay ayagays qarxinaaye war qabiil iyo shabaabad kale aqoolaadin waa wax qarxii waa shabaab war warkaan naga dhex gelinina inaysan isqaban oo ognaa anagu baqaran iyo qabiile waxaan la yaabana ciidankii xooga dalka ee ka soo gadooday shabeelada dhexe waxaa loo diray wasiiro iyo saraakiil isku beel ah kadibna guddigii ciidanku la baxay iyo madaxdaasi markay wada hadlayeen ciidankii waxay yiraahdeen maqaran baad ka socotaan mase erga qabiilaatihiin su'aashaasna jawaabtay waa ku adkaata masuuliyintii marka aniga waxa ila qumaneed ciidankaas in madaxweynuhu u tago maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay ama wasiirka gaashaandigu u tago ama taliyaha xooga dalku u tago waraamay dawladdu u maleeyday in ciidamada meesha jooga ay hal qabiil yihiin arriyada anigu waxaan dhihi lahaa qarannimo iyo qabiil inaysan he isqabeen waa ognahay oo qarannimiya heer qabil isma qabtaan kala qad qarannimiyo heer qabil isma qabtaan kala qad saraakiish maasha hada waxa kamida taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq John ciidanka markay arkeen waa arodeen baa la yiri waana harareen baa la yiri waxayna dhahayn qorii markaa waxa xasilinta uu sheegay naga qaatay ayaan karabna hada waxa la yiri wasiirka amniga soo dumintay nimayo waxa la yaabay sargaal u hadlay ciidamada wuxuu yiri anaga oo 9 bilood مشار ان عرق وان سمر دفاعنا كمان بحجر لكن ما سوى حنوات كيس وين قرامك يا حتى وين ورم وحو يري وامركي غوريساي 72 سنه كدب ان قرامك وينو وامركي غوريساي دوله الصوماليات ايدمده قلبك سيده سيسو لعق دن 89 مليون دولار 89 مليون حد عيدنك كبخد شعب كان شباب وغار ما نقدن انت اي كبخد لعقته وراني وحان ليراي هدان ايدمده dalkeena mushaar ciidaysiinayeen adawaha soo socde dad xun ayaa naga cilaa wariya guriya iritiyoona dhagaashib ee waan yaal bullet proof ni ka dareerana may kale sheego haytada war mukhaifka isku imaanana baa leeyahay dii xal xumaado maaday isaaqo ma proof proof tiyad hadana bilowda waranu waxa la sheenraa in cadaan dhageysto la wareysanayo wuxuu yiri cabashada ciidamada iyo difaacyada laga soo baxay sababtu waa weeye dadkii tira koobka ciidanka sameeyay af gooye iyo jawhar bay في وين ايه askartana difaaciyadaha kasoo bixinina taliyayaashooda ku yiri ayee sidaasay ku dhacday ciidanku in xuquuqdoodu daahdo oo ay difaaciyada kasoo baxaan laakiin waxaan ku talinayaa abuu yiri ciidanku inay degdeg ugu laabtaan difaaciyadooda si aan wadooyinka iyo xarumahoodii shabaab miina u gelin dawladdana waxaan kula talinayaa in degdeg looga daba tago oo xuquuqdooda looga daba geeyo horta general in dhacada waa ku saxnay warka uu yiri laakiin waxa illa usanyahay kumeen qaaday keenima kamana marmo kilahay kumeen qaaday keenima kamana marmo kilahay warnimayow jinbaayay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda
laakiin si degdeg ah ayuu uga soo baxay. Markii la weydiiyay maxaa uga baxday, jinnigu wuxuu yiri ninka waa ku wareeray. Subaxdii waxba waxadaya, duurkiina masaajidku ku jira, xabiiskiisa qaybta hoose qamar ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaabantahay, wuxuuna 24 saac ka dabortaya naaga qaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jira. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo. Kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa qof walba waa salaamaya. Jinnigii ayaa bamba wuxuu hadalkii ku soo koobay. Yaabaya ninkan maaniga ku jira mise asaga ugu jira? Baroboodin may baaran jartay? Jiirtay ya haraar. Warinta gabay buu ku daray jinku. Saaxiib dibnaha saaran oo saab ka jirin hoose iyo sulun sulxayn baa taqaan goor la seexdaba ah. Wariyaha hooy siyaasow bulshada ma sida u dhaanta wariyaalahan wariyaalahan wasiirki ganacsiga maxamed xayir maareeye war lala yaabo oo dhagahaygi aan maqli karayn ayaa laga sheegay baa la yiri. Dad badan buu taariibiyey, lacag badanna uu ku aruuriyey ayaa la yiri. War maareeye ma maran yahay? Dowladuna ma keenaysa asagana ma taariibina? War wasiir maareeye wuxuu yiri ayaantan saxaafad baa soo baaxday lacag lagu siiyo dacaayadda dowladda. War saxaafada gardaran sababtoo ah wasiir maareeye oo madaxdiisa uu burca ka soo raro xamar canshuur la'aanta ku soo geliya ayay sheegtaa. War beele horta canshuurta maxay uga qaadi waayey? War waa ka bootiyey maareeyena waa ki yiri beele wasiir ka fiican ma jiro. War adeero ma sidaasaa cid rabbi ugu baryaysa? Afwaa cuniyow xishow, afwaa cuniyow xishow. Waxaa kala hore loo yiri ma jaa aabeesa meel kale kamuula xamuula xleeyihi. War golaha shacabka waxay yidhaahdeen kal fadhiga shanaad wuxuu furmayaa 27 bishan. War ma golaha shacabka furmaya mase golaha safka? War isku hirinaado maal noo dhaafo jididhalay noo hirifadeena. War labada sanaa soo socod waxaan ka baqayaa in lagu dhameysto maalmo golaha shacabka waa la furayaa. War haddaba bisha soomba la fasaxayaa maxaa laga furayaa? War war ma isdina shacasan daahir awes live soo galay wuxuuna yiri in canshuur la qaado ciidankuna mushaar waayeen xaq maaha. Xasan daahir ee taleefanadiya laga aruurshaa la dhahay shimaal loo ogolaaday. War maanta shir looga hadlayo awoodda maamul goboleedada iyo dawladda dhexe ayaa qarafaan soo gabagabeeyaa la yiri. Laakiin anigu hal talan siin lahaaday wax maqlayaan. Inta madaxda maamul goboleedyada madaxweyne la leeyahay awood la xakamay karaa ma jirto ee magac la eeg nimanka loo bixiyey. War reer kale ma aan waabasiin la yaabay fadhi ku diriraateena mis dawlad goonan dhisana walaa muwaaradayan eetin. War sheekh bashiir axmed salaad waxa uu yiri gabdhihii taradii ay ka bateen ee guurka la badiyo kii hal qaba ha labeesto kii laba qaba ha saddexeesto kii saddex qabaan ha afareesto. Ee baago sheekh bashiir warkiisaas waa sharci waana diini xaasas badanna waa ka xanaaqayaan. Sheekh bashiir war fayle sheegay runtaw laakiin dadka biraanta dhaleen fii sabiilillaahi ka dhiibo eray hee. War inta gabdhuhu leeyihin hoteel aroosa la igu tumo meherkayguna waa 50 gram oo dahab ah, lama labaysa karo lamana saddexaysa karo. War hablaha waa la muunadeeyaa muunadeeya niyow xildhibaan la yidhaaha nacnac oo ka tirsan Soomaaliland wuxuu yiri waxaan la midoobin oo aan ku biirinaa dowladda Eritrea. War yaa adiga kuu sheegay nagaaba joogne? War magaajaybaho ninna leeri maskahaysino maskaha ariireetata meelaha inkubatiana. War Eritrea la midoobay Ethiopia madaxda laga bixinaya madaxweyne xaaf xala wuxuu magacaabay 10 degmo oo cusub oo galmudug ah. Waa tahay nin walba marka waqtigiisu dhammaado degmooyina loo joogin magacaaba. Isin lay maari jarna habar dhari waayse araada ku foolatay. War odayaasha gobolka mudug nabad ku baaqaya maxay Soomaalidu nabad ku laadahay hadiiba gobolka mudug nabad looga baaqay? Arbeenay waa run dibad waa waalayin halay kelana dawiday walaad nabad Allah idin kugu bedelay.